waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta dib ugu soo noqdo waddanka anagoo ka soo qayb galay shir lagu qabtay London oo looga hadlayay soo bandhigidda sahmadii laga sameeyey badda Soomaaliya sanadihii 2013 ilaa 2015. Shirkaasi wuxuu ka dambeeyey shir aan hore uga qayb galnay South Africa Cape Town oo ku baaqnay in Soomaaliya la soo bandhigi doono daraasadaheedii ama daatadeedii. Kasoo qaybgalka shirkaasi wuxuu ahaa mid aada u sarreeya. Waxaa kasoo qaybgalay in ka badan 60 shirkadood oo caalami ah oo adduunka looga yaqaano shidaal qodista. Waxaa kaloo kasoo qaybgalay oo qabanqaabiye ka ahaa dowladda federaalka oo ay matalayso wasaaradda batroolka iyo shirkadii u xil saarnayd kaydinta iyo soo bandhigidda daatada Soomaaliya oo loo yaqiinay Spectrum. Waxaa kaloo nagala soo qayb galay xubno matalaya dowlad goboleedyada Soomaaliya. Waxaa kaloo ka soo qayb galay ganacsato Soomaaliyeed oo ay hormuud u yihiin rugta ganacsiga Soomaaliya ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, iyo xubno ka socday aqoonyahanno iyo qurba joogta Soomaaliya kolley u badnaa waddanka Ingiriiska. Waxaa lagu soo bandhigay macluumaadkii laga hayay Soomaaliya inta u dhexaysa sahankii laga sameeyey Jubbaland ilaa iyo Galmudug. Run ahaantii waxay soo jiidatay indhaha caalamka, gaar ahaan shirkadaha danaya inay maalgashtaan shidaalka, oo ay ahayd markii ugu horreysay oo lasoo bandhigo macluumaad laga aruuriyay sahankii badda Soomaaliya. Waad ogtihiin oo Soomaaliya maanta ma fududa in loo soo jiido maalgashi intaas la-eg, laakiin shirkadihii caalamka waxay ku qanceen daatada lasoo bandhigay iyo annaga lafteena iibintii aan iibinay in badda Soomaaliya iyo ka shaqaynteeda ay tahay safe haven looga shaqeeyo hadda kadibna laga shaqeyn karo. Waxaa shirkan hadda aan soo qabanay xigi doona laba shir oo waaweyn oo aan ku kala qaban doona meelo adduunka lagu yaqaano maaragtay soo bandhigidda macluumaadka seismikada ama geolojiyada badda. Waxay dhici doontaa ilaa iyo inta udhexeyso maanta ilaa iyo julaay inta udhexeyso dhici doontaa. Waxaan rajaynaynaa kadib marka aan helno ogolaanshaha baarlamaanka inuu ansixiyo dib u eegistii lagu sameeyey sharciga batroolka oo hadda hor yaalla baarlamaanka, aan rajaynaynaa seshanka soo socda inuu meel maro kadib in annaga lugteena ay fasaxan tahay oo aan geli doono heshiisadii lagama maarmaanka u ahaa in lala saxiixdo shirkadaha caalamiga oo danaynaya inay maalgashtaan Soomaaliya. Taasna waxaan ummadda Soomaaliyeed maanta horena ugu sheegnay, maantan ugu baaqaynaa in wixii la sheegayay ay beenoobeen oo ahaa bad Soomaaliyeed ama bloogyo Soomaaliyeed la xaraashaya shir socday saacado inaan lagu xaraashi karin bloogyo Soomaaliyeed way iska cadeed, laakiin dadkii ama ha noqdeen siyaasiyiin ama ha noqdeen shacabkii la qalday waxay arkeen, indhahooda ku arkeen maanta in bad ama bloogyo Soomaaliyeed la xaraashay inaysan jirin. Waxaan rajaynaynaa annagoo raacayno sharciyada waddanka u yaalla iyo baarlamaanka tan sharciga naga yaalla oo dib u eegista batroolka kadib inaan gali doono wixii loo baahnaa oo heshiisya, laakiin hadda ay tahay keliya kusoo jeedin adduunka inay maalgashtaan Soomaaliya. Inta laga helayo shuruucdana waan sugaynaa, waana sii market garaynaynaa insha allahu tacaala. Waad mahadsantihiin.